kulan ay iskugu yimaadeen xubnaha kala duwan ee golaha badbaado bulsho ayaa waxa ay kaga hadleen cabasho ka soo yeertay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta hormuud ee ku sugan meelo ka mid ah gobollada dalka gaar ahaan baay bakool hiiraan jubbooyinka iyo galguduud cabashada golaha badbaado bulsho ay kulankan ka yeesheen ee soo gaartay ayaa ku aadan burburin lagu sameeyey antiinooyinka iyo xarumaha shirkada isgaarsiinta hormuud ay ku lahayd deegaanadaasi si goobahasi xarumo ay leeyihiin looga dhiso shirkado kale oo isgaarsiineed guddoomiyaha golaha badbaado bulsho nabadoon cabdulqaadir abaabul ayaa sheegay in goobaha gobollada dalka qaarkood meelaha ay ka maamulaan al-shabaab arrintan ay ka jirto sidauu hadalka u dhigay cabashay keeneen cabashadaas dadweynaha waxaay igu dareed islaam waayeela iyo odo waayeelah inta layggu keenay maendhuw magacaas ma baxsateeno uu yidhi ha waxaan u qadsannaha anteenadii waxnoogula soo dari jarana waa nagala densha midaan aqaanina waa la shiday maandhow dadkaa u hadlaysiin maanaan ku jirin markuu saa siirayaan kala batay aniga guddiga fulintaan dhex dhigay guddiga waa ila aqbalyey unugu kembeni gaara eedaymayno kembeni hadda dhibanayne waa u kaalmayhaynaa wixi dhiban hormuud in la siibo mid kalena la saaro awooda oo dalkanoo beenta lagu heystay ka mid tahay ayakana hadda ku eedeymayno waxaanse leenahay dadka oraxsii dhacaysaa ee sii jeedo dadka masaakiinta oo xukunkooda ku dhex jiro haka dhaafaano xukunka adadkeynka badan leh hormuudna waa uga tacsiyeyhaynaa dhibka soo gaaray meelahow ka soo gaarana waa uga tacsiyehaynaa ticibka لقد إيش عن كما شودا وحاكم إذا باي بكول باي بكول مركان لا قيبت الشباب جو قوى قيبت الشباب جو خمجر وحاكج وحاكجر جبده هوس جبده ده جدو هيران هيران قيبت أو شباب جو قوى ماشى اللي يراهو قل جدود قيبت الشباب أقدم باي وحواي hormuudaa la damaa hormuud biyihiid dalkan galayd qofti dhuuqdo waaye shirkadi dhuuqda xoolo haday dhumaan nambarada hormuudaa ku yaalla waa lagusoo qabtaa waa qofti inta sinniyoo cirkaas duulaysa soo qabata malabka suubiso waay idinkana sabra waxaana rabnaa horta qaba hormuud ee qof kale kusoo darahay maraysaa hormuud nooloow qaar ka mid ah xubnaha golaha badbaado bulsho dhallinyarada haweenka iyo xubno kale oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda hormuud ay tahay shirkad dalka iyo dadka wax badan u tartay xilliganna aysan mudnayn in la burburiyo xarumaheeda maanta misma dhehaynin ciqaabay mudanaysaa halkii abaalmarin ay ka heli laheed annaga hadda ree hiiraan iyo bakool inta badan waxaa looga shaqaystaa waa e v c hadda dad aan biilkooda aymanta aabaaa dad aan biilkooda hayon dolar ku hay ayaa maanta baahan e v c d ka xiran marka shirkadii sidaa ummada ugu adeegaysay ee amaanta buuxisay kaalinta dowladnimada intii laga gaaraya noo haysay hadii maanta ciaab la siiyo oo layiaad waamudanta ateadeed int la dmianohormuud la damiyeybeel هذا الله عقابين <applause> غنيسة هرت هلا قرو هرمود تدك إني يقول ما ذيك سارت هلا قرو مر كيان لوجود دول من إسكارسين تانو أساسا قبى وحكة لو هرمود يعني ليروكوا أما تدك ما جع على غفوة حترى قف كا حتى مربت قف كا العقب تدك هو وعيك اسمه زين الدنيا ذيك جرتا مر هرمود وحن رباني إن لو قرود كان إني يقول ما ذيك سارت أي وحكة قبتي

hadda ummadda soomaaliyeedn inta badan waa ilamid hormuud marka waxaan damaxsannahay ilaahay horta guul koraa ka yeelo nacab kalena aanla hadumiyo wax badan baan ku aragnay waa ku ammaanaynaa waxaan leenahay jirow joog shirkadaha kalena waxaan leenahay ku daysado qola aan hadda gooni u nahay maleh shirka meesha aan ku qabanayno annaga had yeer hormuud namana soo dirsanin nagamana warqabta maadaama golaha badbaado bulshanaahay bulshadayaa nagu soo cabaaday bulshadaasaan u taagannahay waxaan leenahay qolada ku howlan anteenayaalka hormuud ama shisheeyo ahaw ama sokeeyo ahaw maamul ahaw qoys ahaw qof ahaw hormuud qaran soomaaliyeed waaya soomaaliy oo dhan baa wax kuleh xasan kaafi xaji maxamed shabeelle t v muqdisho